دوان ايه هيد مركي محمد سعيد هروسي او كشاقين ايه بيركو تالا مقالة دا عير قابو اي مينا كولا كعدايس لماركاسين اي قيبة كامي دا چركي ساي وحيا ليساي سيدا موغال كان كموغاتا وحي مينا دي لا كعداي سببتاين لقويو ادين كامي ديق قعان تبديح اي قيبة كامي دا فريهي سا اسيدو كلينا وحي فالير كامي دا فالير دا دي مينا دواي سببتاين محمد هروسي انو ايشا ميديق وحباك اركي كارين محمد وحا وها دان يري وحماشا عرور دورا يهو يدود مران ku booqday cusbitaalka guud ee magaalada Ceer Gaabo oo halka lagu dabiibo bukaankan ayaa waxa uu dadka muxsiniinta ka codsaday inay ku soo caawimaan wixii ay awoodaan si loogu daweeyo maxamed saciid maxamed oo naaleysan oo maxamed ruus sidee waxa la xukuu dhacay meelba fadhiyo meelba saago ay shaqeynay beer xisaab marmaray meelba fadhiist beerba qudish meelba sirgeeda saago gur markaa ayaa waxa ku dhacay geeda dhifashadan saageeda soo dhifashay markaa wax soo leeyin qadi ay miinadu kala kacday dadka ay markii tamo miin aniga waxa aad markii garan maayo ano go gaamaan markaa sarkiga adu halkaad ku miirisatay adu jooga aniga markii aan duulay dhulka saagu soo dhacay ka bacay dadku qaaday markaa gacanta niyo baan markii barkay gooday iyo aad inkaro dhigu ka shumay iyo gacanta kalena ay wax u gaareen gacanta tan nasuul suul ka gaantay tan laftaa inta muuqat ay aad inkuna waa go'aanka ku ka aad inkuna waa kuwa adawar meel kale waxan ka soo gaaray halkaas safalid isha ha markaa isha waxa ka arkay wiilana wixii ku jira ah uu ku jira ha حمد كل مر لي بمسك حمد هذا لكن الحمد لله رب العالمين سنة أرد وحقه بوي سيدة ثانة حسو دومة والله مسلمين تا إلا أبا ورتح لو جست دماتي مسلمين دمان مسلمين كورو حاليا والله مسلمين تا حقا عطسانيا سيدر إلهي سنة سود ويرد اختاري ميل الله يوقف سيا حقا عطسانيا يسوع عاوية إدو حسوكر تركة طوي سوترتو شيخ حسين جامع جاب الليباح يا علي احمد عبد الرحمن وكمي دقود دا التبرعات كي مقالة دا عير قابو ايا ايقو نادد كمحسنين تاكا عود صدين اي سوعة ويمان بوكان كان ميناد الله كعضي ان وحاان محايته كعود صنينا ننكا محمد هروسي وانن ولال كينا محايته ما ندويد الحاد كي سعودن بولها وقدرت الهي با مقرن ايسا الهي با مقرن ايسا عمر كالي إلهي سبحانه وتعالى وحوقر تي إنه أدن كان يقعنتن بقوان حق إلهي ومبي إن شاء الله تعالى كاها تي إلهي سبحانه وتعالى وحو سمعين ويكون فلسفين يهي وحن قعد صنعنا إنه قال للقوء يغيا تتكوينها إسلام كان ملك السيجوة وحن قعد صنعنا إنه ننكا محصوات تران محمد هروسي وحوها نن حاسة وقلو الدقن ومقرانسا وحوها ما أنت واكا الحاد كيزو كفر ديها وساقي بها الأباهين لو حلطرو magaran saacula iska family haasta uu saarna waxaan ka codsanayna dadka islaamka ee adduunka kala jooga in ay ninka wax soo taraan si caafimaadkiisa wax loo indhahan fariirada kaga jiraan wax ka arkayeen si looga soo saaro si bulshada iyo gacmaha kan wax loogu qabto si magaranaysa at least wuxuu loogu taro insha Allah ta'ala waxaan ka codsanayna degdeg caawimo degdeg ah in la soo taro ay miinadu wax yeelaysay la kacday aan adba go'an gacan ba go'an tan kale oo iyana suulka ay ka go'antahay halkaas waxa kaga jira feerid baa kaga jira ishaasi markaa ma joogto arageedii lama hayo alaana lama hayo isha arageedii marka wa taawun ala birri wa taqwa and de laba week ka hor lixaad wanaagsan buulaha oo isku dhama hadana waa kan oo nooca kan ilaahay de u gartay waa saa sheekh Cali sheegaya ilaahay ba ogsid qofka u wanaagsan waxaan leenahay markay inaga waxaan inaga rabaa man kana fi haajati akhihi kana allahu fi haajati qofka ilaaha adoonka arimihiisa dadka ka shaqeeya iyo wanaagood iyo khayrkooda iyagana ilaaha ba tiisa ka shaqeeya waxaan leenahay insha allah taala ninka odagahay wuxuu u baahan yahay dhaqtar waliba tii adiga kani lug buu baahan yahay oo ishani de wax rata waxa inta hadii laga soo saaro war badama meesha yaala lama koobi karo waxaan leenahay وتعاون على البر والتقوى يرحمهم من في الارض يرحمكم من في السماء ها دولك اسغان حارسه سمد الذي كان حارسانيا والله في عون عبد ما كان عبد في عون اخي يعني وهو يان ادونك الى وله جرى انت والك لا جرو وحان لين او كالمي ارنتس كا شقينايو نيكاس و هو باهن يحي ان الهي غرغار بوغا باهن يحي طاباديدنا innagana gargaar buu inooga baahan yahay marka waxaan leenahay muslimiinta caalamka waxaan leenahay cid iyo ninka wax u qaban karto wax soo tari kartaaba in allah idin barakeeyo wax waa tartan dadka waa tartan waxaan leenahay insha allah loo dadaalo oo aad iyo aad hadda dhaqtarka ceer gaabu yaala isaga ayaa hadda lagu dhaya qarjiyad baa ku soconaysa waxa way markoo deen inta yar oo beerska farfadha buu aha deba hadda reer iyo carruur iyo waa ku tacal raacinaya $100 oo aanu
aan hadda u keenay oo isaga Hussein ee barashinka iyo inta daawada iyo wixii uu goyn karo mid horena waan u keenay ayaan dhawayto kana waxaan u sheegay insha Allah ta'ala isagana de wixii loogu qaban karo inta muxsiinadu wuxuu soo wadwadaan hawsi ahaado maxaan ku dhigaa kaarjabin insha Allah ta'ala haddaba dadka muxsiniinta ay doonayaan inay caawimaan maxamed saciid haruuse oo ah ninka miinadu la kacday waxay ugu hagaajin karaan lambarada gudida tabarucaadka ee shaashada ka muuqda Cabdiraxmaan Axmed Ilsar magaalada Ceergaabo